hadda intaan hayo runtii way jiraan dadka xuntiga waxa ka xanuun badan oo runtii iyaga ka sii kulul dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadoodu waa la barbixiyay haddaad ku kuuriyada ahaa xoogooda maalka hadday tahay qoloyinkii hodheelada ka shaqaynayay hadday tahay ku guryaha ka shaqaynayay hadday tahay ku shirkadaha ka shaqaynayay hadday tahay ku beeraha ka shaqaynayay shaqo kasta oo qof muwaadin oo jamhuuriyadda Soomaaliland u dhashay uu qaban lahaa waxa la doorbidaya in qof ajaanib qabto laba sababood labadaba sababta koowaad xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland baa leh oo u xil saarnayd wasaaradaheeda iyo immigrationadeeda waxay u xil saarnayd inay ilaaliyaan sugnaanshaha amniga dalka iyo dadka sugnaanshaha iyo shaqo helista oo garsoorista cadaaladda inay muwaadiniintoodu shaqo ay qabanayaan dad ajaanib qabtaan runtii waa arrimaha runtii urkutaalada reebay wasaaradii shaqaalaha iyo shaqagelinta kule waxaas iyadu uga jeedo oo waxaad soo wasiiradii ayaa iyaga laftoodu tahriib ku keenaya dadka marka waxaan aad iyo aad baaq dheer soo jeedinayaa xoogii maalkii jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ka xoogsanaya gobol kasta joogo uu ku ciilan yahay waana ku camal leeyahay waxaan soo jeedinayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland si aad xoogiina uga cilbaxdaan oo dhididkiina u dheefsataan waa inuu bedelaa maamulkan fashilmay shaqooyinkiina ajaanibka siiyay waa inuu bedelaa qodobka labaad ee runtii aan eegaya waxa weeyaan qolada immigration waan arkay iyagoo meelaha oramada baaslayaasha yar ereeriyanaya waana waxaan u arkaa waa qowda maqashay waxna u qaban waxba kama taraysa arrintaasi koladaan dawladdu siyaasad cad ka lahayn oo ajaanibka ka midaysan macna badan ma sameynayso in yar amba islaan amba mid dawarsanayo la qabtay waxa macnaha sameynaya waxa weeyaan waxa la waranayaa dhakhtarkii waa ajaanib macallinkii waa ajaanib kuugii waa ajaanib kuulii waa ajaanib ustaadkii waa ajaanib wixii wada ajaanib baa la waranayaa marka inayna ajaanibka meesha ka saaraa runtii ku khasbanahay waa inuu nidhaahno waa inuu muwaadinku uu ka qiimo bataa qofka ajaanibka oo shaqo kasta qof muwaadin qaban karo أنا أقول أنا أركان إنه دروق فجانبة سؤال هذا الناس تنكر جواب يا حتى قلب قرار حصلوا قبل كسنة قرنتي مجال حس عري قابو واحد من الداين بلايا لقى هورنا يو لما قلب ما نركع كسوة شديدة يا واحد لنا هاي تقصي حال ورجري أنا كنت بالبرت فوتبوك كتابي سوالف تلاحظ لو ما كانت يا شيء واحد ليه haddii maanta aad gooch cadde maalmo hore aad sir moodeen ana aad idiga digayaa maanta inaad haddana istiraahadaan malaha nimanku sidoo bay idin soo horeeyayaan war dadkani waa dadkii dawladda runtii aad u awood badnaa ilaahay baa awood leh wadanka ka diray waa dad gobonimo u dhashay waa dad sharaf ku suntan waa dad Soomaaliland marka la yiraahdo amba Soomaali guud ahaan Soomaali marka la yiraahdo meesha ay kaga suntan yihiin gobonimo u dirirka amba waxa la yiraahdaa dagaalka meesha ay kaga suntan yihiin waa la wada yaqaanaa taariikhduna suurti way xustaa haddiise maamulkii hoggaanku naga yar qaldamay oo dhexdeedu fayoobaan weeyday oo anagu runtii faraha isku fiiqnahay soolonina iminka way jabeen warmaana jabin annaga horta soo dabiibayna annaga dhakhtar tib isu gelinay annaga halka naga xun soo daweynayna idinku laakiin hadda istiraadaan ku taagsada shalay jabeene waxaan idin sheegayaa inaan la mahadi doonin Soomaalidana waxa tiraa dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho walaadu daaroodna waxba uma soo sido harti waxba uma soo sido isaaq waxba uma soo sido sabarro waxba uma soo sido ciise waxba uma soo sido cid maanta Soomaali daantay doontaa joogto oo dagaal ku faa'iideysa ma jirto nabad baa ina deeqda walaalnimo ina deeqda dal Soomaaliland la yiraahdo inuu wada leenahay ina deeqa dawlad wanaagsan baa ina deeqda sinaan iyo cadaalad baa ina deeqa intaas baan idigu baaqaynaa haddii ay intaasi idin soo weydo macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam
hagarla'ii ku isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121